Gele. Shirkan waa shir muhiim ah weeyaan oo laga hadli doono danaha Soomaaliya marxaladan cusub ee hadda ay galeen ee laga baxay kumeelgaarnimadii. Dabcan waxaan rajaynaynaa shirkan inay ka soo baxaan waxyaabo ummadda Soomaaliyeed faa'iido u tara, waxyaabo dhibkii lagaga bixi karo oo lagu xasilinayo ammaanka. Marka aad u fiiriso arrimaha Soomaaliya, waxaan aragnaa anagu reer Jabuuti ahaan ama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu hormuudka yahay arrin kasta oo Soomaaliya lagaga hadlayo, una ka yahay maxay ahaydey aabbaha arrinta ama garwadeenka arrinta wada. Run ahaantii ka qaybgalka uu maanta ka qaybgalaya shirka isagoo wafdi ballaaran watana waxa ay leedahay macno gaara. Soomaaliya marxaladii hore waa laga soo baxay, hadda waa laga guuray marxaladii kumeelgaadhkii, waxaa lasoo galay marxalad rasmiya. Aqoonsi buuxda ay heshay madaxdii Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed adduunka oo dhan ay ka heshay. Run ahaantii waxa uu ku soo beegmaan oran karaynaa shirkani isbeddel weyn oo baaxad leh oo ku dhacay Soomaaliya, ama dhinaca amniga ha la eego, ama dhinaca bulshadii Soomaaliyeed oo dib u soo jalaacaysa waddankeegi oo soo noqonaysa ha la eego. Marxalad fiican buu kusoo hagaagaan leenahay shirkani. Annaguna wax alla wixii aan awood leenaho dhan waan kaga qaybgeli doonaa. Waxaanan filaynaa un inay natiijo fiican ay ka soo baxdaan. Waad ogsoon tihiin Jabuuti xagga siyaasadda markaan eegno waxaan odhan karaynaa waxani shirar ee isa soo daba tirayay oo dhan waxa ay ka soo bilaabmayaan shirkii carta ee taariikhiga ahaa, shirka oo lagu aasaasay bay ahayd dowladdii Soomaaliyeed ay ka maqlayd muddo caalamka oo dhan ay ku soo noqotay mar labaad, adduunka ay ku soo noqotay. Waxaan kale oo dhan waxaan odhan karaynaa waxay dhammaystirayaan wixii carta ka soo bilaabmay. Run ahaantii maanta annaga guul weyn bay noo tahay reer Jabuuti haddii aan nahay in laga baxo marxaladii kumeelgaadhka ahayd, dowlad rasmiyana la helo. Maanta waxa keliya ee la doonayo un waxa weeye adduunku inuu ku garab galo dowladda Soomaaliyeed sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinka hadda jira ay ugu horeeyaan amni darada. Ciidamaan annaga u dirnay ahayd Soomaaliya oo qayb ka ciidamada AMISOM, gaar ahaanna magaalada Beledweyne, ummadoo dhanna way garanaysaa ciidanka waxa ay ka tareen meesha, bulshadii Soomaaliyeed ee halka ay deganeenna sida ay u garab galeen, sida ay maaragtaan ay gargaar markasta ay ugu fiirinayaan. Waxaana taa tusaale weyn u ah markasta oo ay dhibaato ka dhacdo deegaankaas in maaragtaan gurmadka koobaad ay helaan ay yihiin ciidanka Jabuuti, oo aan tusaale u soo qaadan karayno markii dhaweyd ee shuban biyoodka u dhacay, gargaarkii faraha badnaa ee ballaarnaa ay dowladdu u dirtay, oo isaguna madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle uu si gaara isaga xil saaro arrinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna sidii wax loogu tari lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, isaguna uu yahay cidda keliya markastina odhanaysa war dadka ah waxa loo qabto. Markii dhaweydna waxa uu ku mahadsan yahay boqolkiiba boqol inaa u diray diyaarad dawooyina markii dhibaatada ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee fatahaadda uu ku dhacay webigu. Run ahaantii waxaan odhan karaynaa guud ahaan Jabuuti waxqabadkeega u muuqda, dowladda Soomaaliyeed ha la eego, shacabka Soomaaliyeed ha la noqdo. Maanta ahaanna waxa aan farxad weyn noo ah inaan dadaalka annagu aan halkaa ka sii wadno, inaan aragno maalin uun dowladdii Soomaaliyeed oo cagaha isku taagtay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhibaatadii ka baxday, dadkii Soomaaliyeed oo helay dowladdoodii, calankoogii iyo awoodda Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaynaa awoodda Soomaaliya waxa ay tahay qayb ka tahay awoodda reer Jabuuti, leannoo geeska Afrika muhiimad gaar ayay ku leedahay Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa inay si degdeg insha allah ay ugu soo noqon doonto halkeegii, awooddii iyo karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay lahaydna ay soo noqon doonto. Haddeedna waxaan leenahay wixii badnaa waa laga soo gudbay, hadda marxalad cusub baan galay. Waxaana rajaynaynaa un insha allah in dhibkii laga baxo sida ugu dhaqsiya badana lagu gaadho horumar iyo barwaaqo iyo walaaltinimo Soomaaliyeed.